بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأجي سلام يا مركهوري أصحاب تيدا قاليقة بل البو آد شوكتان يسي والبو مركا عد كيقو إدين سو قارا يبا آد يان إدين سلام يا وسعيبكين حسين شامع يو برنامج كاله ورنتي يان إسلاهاي وبرنامج لو بهاي هاي إن مانتا أو كاله إن أمدى صوماليات رنتي لو بداميو لونا فلانغيو مهمدا إلا دا حينا عن رنتي دارين سنحي أيان ربعالكا مانتا إنا كسو قد بيو صور بادا سحابتا ميل والبو عاد شوك تنبا عن سي شرف لدينك قعد سن لها انتا عنا برنامج كينا بلابنين إناد مركا لو داك تام لالها كلا سوماليات أيقونا مركا فيسبوك كوتشيرا سي أي مركا إنو لدا ودان برنامج كان قيمة هاله عن مانتا هل كان كسو قد بين دونو barnaamijkaygu waxa uu ku kooban yahay ama uu ku socdaa inaan runtii aan ku sameeyo isbarbardhig yar oo kooban oo dhanka dawladda Soomaaliya ku saabsan waxaan barbardhigi doonaa dawladda Soomaaliya ee hadda waqtigeedu uu dhamaanayo ama kursiga waqtigoodii uu dhamaadayba balse sugeysa dawlad kale oo marka xilka kala wareegta iyo dawladdii ka sii horeysay ee uu madaxweynaha ka ahaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan doonayaa inaan maantayto aan runtii meelaha aasaasiga ah ama basic ah ee dawladnimadu ay ku taagan tahay wixii laga qabtay ayaan doonayaa bal inaan isbarbardhig ku sameeyo anigoo waliba ogaan waliba anigoo ogaan yahayde xilliyadii ay dawladnimada Soomaaliya ay soo martay labada dawladoodba runtii soo mareen marxalado dawladdii Xasan Sheekhna aan isleahay dawladdan meeshii ay soo gaartay way ka yara dambeysay oo runtii cududaarkaasna aan ogahay inuu meesha ku jiro ayaa waxaan doonayaa bal inaan waxyaalo badan oo la qaban karayay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligan farmaajo maxaa laga qabtay ayaan doonayaa inaan dul istaago waxaan rabaa inaan ka cudurdaarto anuu sidoo markii aan samaynayo barnaamijyada cadiifad iyo emotion iyo reernimo iyo waxa waxba kuma dhiso aragtidayda iyo waxa aan hayo information ayaan wax ku dhisaa haddii markaad iga fakar duwan tahay waxa aan soo dhiso waa caadi oo fakar duwanaashu waa qayb marka nolosha ka mid ah waxaaba ku qaldan tahay iyo sidaabaan u qabaa fakarka inuu ahaado ayaan jeclaan lahaa waxyaalaha marka aan isleeyahay inaan xilligan arintaas sameeyo ayaa waxa keenaya kow waxaan arkay dad leh waxba lama qaban dawladnimadiina meeshii ayay joogtaa waa midda koowaad midda labaadna waxaan rabaa inaan caddeeyo labadan dawladood maxay kala ahaayeen dadku waxay inta badan fiiriyaan waxa loo yaqaano dawladdu waa dawlad laakiin dawladuhu shaqsi ahaantooda waxa ay ka shaqeynayaan iyo waxa ay yihiin in la fahmaa waa muhiim midda labaadna waxa aan isleeyahay in la fahmo waxa weeye dawladnimo markii laga hadlayo dawladdu waxay shaqaale u tahay shacabka ay shaqaale dawladdu u tahay dawladdu waxa loo doortay waa in shacabka wax loo qabto dawladdu hadii aysan shacabka wax u qabanin markaasi lama oran karo waa dawlad shacab ay waxa la leeyahay waa dawlad markaasi siyaasiyiinta kaliya u shaqeysa waxaan raa marka inaan labadan dawladood aan runtii aragtideeda aan ku saleeyo inaan midna u arko dawlad shacab midna aan u arko markaasi dawlad siyaasi oo markaasi siyaasiyiinta kaliya u shaqeysa dawladna ay tahay markaasi dawlad shacab waxyaalaha aan halkan ku soo bandhigi doono waa waxyaalaha aan isleeyahay shacabka ayaa loo qabtay ama shaqooyinka dawladda iyo shacabka markaasi ay mataqaana waxa u dhaxeeya oo isku xira oo la qabtay ayaan doonayaa inaan dul istaago ma ahan wax walba oo uu farmaajo dawladdiisii qabsoomay inaan ka sheekeyn doono mana ahan inaan waxyaalihii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan oo qabsoomay inaan ka sheekeyn doono waxaan ka sheekeynayaa kaliya waa 10 waxyaalood oo shacabka Soomaaliyeed loo qabtay unbaan dul istaagi doonaa laakiin la qaban karayay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud balse aan la qabanin sabab dhaqaale whatever the case uu ahaado laakiin waa la qaban karayay laakiin hadda ayay qabsoomeen waxaana oran karayaa waa 10 waxyaalood oo ugu wanaagsan oo dawladnimada aasaaska u ah dawladnimadu waa san sheegay shacabka in loo shaqeeyo weeye madaxweynuhu waa shaqaale xildhibaanadu waa shaqaale
wasiiradu waa shaqaale dowladnimadu waa in shacabka loo shaqeeyo waxaan marka inaan ku bilaabo halka dowladnimada laga aasaasay oo dowladnimadu ay ka bilaabato oo waxaa la yidhaahdaa sadaqadu waa inay mataqaanaa waxay dhahaan af ingiriisku charity waxaa loo yaqaanaa beginnings at home ayay yidhaahdaan sadaqadu waxay ka bilaabataa guriga ayay kasoo bilaabataa dowladnimadu marka haddaan filada laga bilaabinin dadka lama gaarsiin karayo dowladnimadu waa inay guriga madaxweynaha uu degan yahay ee markaa dalka looga taliyo waa in isaga markaa dowladnimada laga bilaabo haddaba bal guriga madaxweynaha iyo filada dalka ayaynu ku bilaabi doonaa sawirka halkan aan soo dhigayo amad arkaysaan waa sawirkii hore inta uusan madaxweyne farmaasho uusan xilka la wareegin sida filadu ay ahayd waxaan kaloo ka sheekayn doonaa wax yaroo kooban waxa laga bedelay protokoolkeeda iyo shaqada filada laga bedelay ayaa dhowr waxyaalood ka taaban doonaa sidaad ka arkaysaan sawirka meeshaan saaran albaabka hore ee laga galo aqalka looga taliyo dalka soomaaliya waxaa iridkiisa hore ku xirnaa dhagax runtii shub ah ayaa ku xirnaa waxaa kale oo yaalla bir dheer sidaad halkan ka arkaysaanba oo markaasi aad moodid meelaha kontrolka oo kaleta waana xaruntii markaa dalka looga talinayay birtaasi waxaa labada geesood inta badan runtii ka taagnaan jiray wiilal dhallinyaro ah oo askar ah oo runtii ciidamada qaranka ka mid a oo habeen iyo maalinba halkaa ayay taagan yihiin kuwana birta dhinacaan ayay ka taagan yihiin kuwana birta dhinacaan ayay ka taagan yihiin sida aad sawirka ka arkaysaan arrinta ayada ah runtii arrin musiibo ah ayay ahay waayo dadka shaqaynaya ee dowladda u shaqaynaya ma ahan dhagaxaan ma la geeyey waxaan isleeyahay waxay mar walba u baahan yihiin in la sameeyo system albaabka iyo dowladnimada meesha laga gelayo xafiiska ama guriga madaxweynaha ah in runtii system loo suubiya ayay mar walbaba u baahnayd arrintan muddo badan waa la samayn karayay ilaa iyo dowladdii sheekh sharif baa la samayn karay ilaa iyo dowladdii xasan sheekh ayaa la samayn karay wax weynna may ahan waa in meeshaan system loo sameeyo runtii waxyaalaha kale oo arrintaasi aan kula yaabay ayaa waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada xilligii hore dowladihii hore ay jireen waxyaalihii lala yaabi jiray waxaa ka mid ahaa xataa mar waxaa dhacday in albaabka hore ee madaxtooyada qarax lagu dhuftay oo madaxtooyada mar la galay ayaa hadda kor jirtay xilligii uu ra-iisul wasaare ahaa cabdiweli sheekh axmed ciddii xasuuta ayaa xasuuta dad badan oo madaxa ayaa ku dhintay maalinkaasi filada weerar markaasi lagu qaaday laakiin waxyaalaha ugu badan oo keenayeen waxay ahayd securityga waxa loo yaqaano madaxtooyada ayaa runtii aad buwar u ahaa waana wax mar walba la samayn karay laakiin waxaan isleeyahay waxay u baahnayd keliya in laga shaqeeyo madaxweyne farmaajo markii uu yimid sidaan ayaa laga dhigay sida arkaysaan geydkii waxaa lagu xiray waxa loo yaqaano system weliba electronic system ah oo very computerized ah oo dadku oo dhan aysan markaasi ay soo geli karinin waxaa loo sameeyey meelo ay fariistaan askarta oo ay ka daawadaan oo camera cc t v leh haddii xataa la isku dayo in qarax lagu dhaafiyo xataa waa qalab aan runtii aan xataa qaraxu uusan gudbi karinin oo markaasi la sameeyey oo aan isleeyahay dowladdu meesha ugu horreysay ay ka bilowday shaqada ayay ahayd waxaa kale oo loo sameeyey in baabuurta soo gelaysa runtii filada oo tegaysa in wax weyn laga bedelay laakiin xilligii horeeto aysan waxaa waxba ka jiri jirin baabuurkii raba ayaa soo geli jiray laakiin haddadan baabuurta loo ogol yahay keliya meeshaasi inay ka gudbaan waa baabuur yar oo kooban ayaa loo ogol yahay systemkuna baabuur yaroo kooban ayuu ogol yahay dadkana baabuur yaroo kooban unbaa ka geli karta baabuurta ka geli karta waxaa weeye waa xafiiska ra-iisul wasaaraha shan gaari uu leeyahay guddoonka baarlamaanka afar gaari uu leeyahay xafiiska hanti dhowraha oo isaguna saddex baabuur uu leeyahay waxaa loo yaqaano guddiga doorashooyinka qaran oo isaguna saddex baabuur leh guddiga xuduudaha qaranka oo laba baabuur leh iyo wasaaradda waxaa loo yaqaano arrimaha dastuurka oo laba gaari leh guddiga xalinta khilaafaadka isaguna oo laba baabuur leh baabuurtaas nambarka yara marka la isku dardara keliya ayaa loo ogol yahay in ay filada ay galaan ama u haysta waxaa loo yaqaano awood inay filada galaan baabuurta kale oo dhan looma ogola inay filada galaan taa marka waxay yareynaysaa in baabuurka la filayo oo taagiisa
يعد إسكال الله فيلا يدور يتهم بابور بس أي الله فيلا كريا إني الباب كه كسو قلي كرت بابور كلمة شا كمسو قلي كرت مركي الله جرها طبعا بابورته مدحونو ولا هي أيون طبعا كوه مجرى لي لكن نمبر كود تامركا وهم وشنا يسا مرك وهو الرسم في الذي أي دتكو وتقعنا هو إيمان يين مدحونها أما الدولة اللي وجدت لنا يي هذه أيدو أي سامبرتكول يسستم لهين ذلك سيستم لقى مسامين كراي أنا سلهي ومشي مركا وهو الرسي وأرنت على قبل العبي وهكذا أرنت على حلقة قبتي وأن أيدو نأخد رأي وحوي وهكذا شقين شريي وحلو يقانو في لدا كدوات لما بقول أو شقالة دولة ديت أو قيم بدنا كم بده حتى أيسن وحبق قوانين داس كاسي سي لغوسو قدبيي حوغو رونتي حساسي يو داد كي وليبا دولة دونا ويسو بانيكتاي مركي شقادة لغا عيرني كدوات لما بقول أو شقالة أيا شقادة لغا عيري دولة دو حيالي أي شقادة لغا عيري سي أيا لغوشيغي إني سنتات كاسي قوانين شقو إني سن حق ولهين إني قبطان أما إسن أقون ولهين إسلامر كان إن مشارات إسكا قادن شرين قيب بدنو كامل دو حالي يري حتى دولد دي هوري ورقا ميسن هينين لكن داد أيا عرين تاسي مسوق ما سوقي أو سي قلدن مركاسي أو استعمالي عرين تاسي مركا رونتي وحيالا بدن أيا لغا بدلي داد كا ماشا كشاقيا إيو وحينا ديبو حوين أبدن أيا لغو سمعي أرنتا كلو أن ربنا نقدبو أو مركي لغا صوتاكو أغالكا مدحوينها أو أصوغو أه ماشا لغا تاليا دالكا دولد نمدي أن إسلاحي ويكاشاقا باللوضي أو دادكي باللو شقين أيي أيا الحاكم بدا وحلو يقانو وزاردة ها دولد دولد دي هورة سوماليا حيالي عجيبكا أها أو رنتي إسخود حقا ساي ماشا إني دولد نمكا جرتو يإني ماشا كجرتو مشروع أيا الحاكم بدا ها waxaa waxa wasaarad ah oo dalka ah filada ay xafiisyo ku lahayn jireen hadeysa filada xafiisyo ku lahayna maysan lahayn meelo muayim ah oo ay leeyihiin wasaaradu dalka waxa uu leeyahay wasaarado waaweyn sida midda maaliyadda wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda qorsheynta wasaaradda tacliinta boqolaal wasaarado ay dalku leeyahay soo marka waxay muujinaysaa marka in madaxweynahan hadda dalka talada waxay marka uu yimid ma jirin wasaarad xafiiskeedii iyo buildingkeedii leh oo shaqeynaya oo active ah dalka ka mid jirin ta marka waxay muujinaysaa in dawladnimadii dadkii meel loogu shaqeyn lahaa ay sin jirin ay muujinaysaa waxay marka waxyaalaha ay dawladdan ay soo sameysay oo aan islaahay runtii in lugu bogaadi ayaa kamida in dib loo furay ku dhawaad 12 wasaaradood ayaa la furay oo bilimadoodii hore ee dawladda dhexe Soomaaliya lahaayeen qaar dib loo cusboonaysiiyay oo la sameeyay oo lagu suubiyay wax loo yaqaan remodeling baa lagu sameeyay qaybna waxaa loo sameeyay wasaarada cusub oo la furay oo prime new ayaa la sameeyay waxa marka la kala fududeeyay dawladnimadii baa la kala fududeeyay wasaaradii qorsheynta bilin bay leedahay tii maaliyadana bilin bay leedahay تي أرماها جودهنا بلن بلادها تي وحبر شدنا بلن بلادها صبرك قفكي دون إياه إنه وزارة داسي دانكا يشو ماءها إنه في اللادة آدو إيوا إنه وزارة وطاقو هالكا يانتي هوريتو وحوال بابا أي في اللادة هوس تغيين ودولد نمدو بأي أحايد في اللادة وحجوغة بس أي أحايد أريد أمركا وحي كانتاي كو إن شعبكي دولد دي إنه أشقيسا أي كانتاي شقالة بدن إنه دولدو كشقيانا وي كانتاي وينا كالفوض ديسا ويسكي بدنا إيه فلادا كو إحرنانا وي كالفوض ديسا تاسنا رونتي هل كانت كأركيسان سورا قيبا كاميدا أدين كنا إن بدنو كاميدا رونتي واد كور قبتا أريبا هس رونتي دولدي هروا لسيمين كرأي والاقي يابا إن بجتكو أو كويرا وهذا بجتكو بجتكي هروا كوين يهي كدي مركي وحلقة بدلي لكن wax la sameyn karaya ayay ahayd laakiin waxaan islaahay mar walba waa laga gaabinayaa in wasaaradihii la furo oo dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan ee dawladnimaduna markaasii laga dhigo wax aan ma taqaan hal meel ku xirneyne markaasii la balaariyo ayala kale oo runtii aan islaahay dawladdu way sameysay waliba ayaantan damba ayaa la sameeyay oo markii hore looma helinin dabcan waqti dad yaqaana oo sameyn karayna ma joogin baan oran karayaa waxa kamida in dib loo furay stadiumkii qaranka stadiumka qaranka waa meelaha ay shacabku leeyihiin bay ka mid tahay dawladdu iska ma laha haddana marka dawladdu aysan ka shaqeynin meelaha ay shacabku isugu iimaanayaan oo dhalinyaradu ay ku entertain gareynayaan taa waxay muujinaysaa in dawladdu aysan ahayn dawlad shacabka u shaqeynaysa
استاديامكو وحو أها بفيس عيدام أيو أها مدوين بدن أو أها مر هراء أيي أهيد إن لغا فرفرو نمكا دقن مر هراء أيي أهيد إن لغا شقيو مر هراء أيي أهيد إن لفرو لكن إني دولد دانو قراتي أو لفري أو مانتي تقو ببلغي هاي أو عيار لغو قباني وحي موچين إيسا إن دولد أي أكتهي كو شقادة أي قباني سو لابا إن شعبك لو شقيني وين موچين إيسا وعقلا ماشو كتير واحد لو يقانا مسحف كي قرنكا واساقون دب لو فري تياتر كي قرنكا واساقون دب لو فري إيه قوبة كلو بدن أو لاميدا إيه مركو حيو كتسو إيسا مركا دولد نمدو إن إيسا رنتي أهاين كليه إن حل هيا دولد نمدو حاوية إن شعبك لو شقيا إن قوبي شعبك لفرو إن قوبي دادكو إكو إنتر تنجرانيا لفرو إن داقال لغو بحيو إن دادكو كشقيا إن دادكو تاقان سو وحيالا هايو ننوال السامين كريا مدة بدن كهر بالا سمين كريا لكن إن حد الله سمية وحيث كتسا إساء إن حد يمادين تدكي قرني شقالة إن حد يمادين بكتسا إساء دادك صومالي دا آه وادات رنسي أن عدالة دا أقونين وي هادان المركة ما أنت عدالة دا أما كشاكينين ما قرن يقورت أين عدالة دا كشاكينين وإن الرنطة ما أنت أين وجهنا وإن نوقفك وحقبت أين وإن تانكيو شقالة عدقبتي كي وحقبن وإن وإن نلاحي سابتنا وي شعيلك إيا نعيبك يعدك وكررك آه it doesn't matter لكن واحد عن كشة كان يو واحد قفنا أوسن بيني كرنين إن استاديام كلا فري إن مسحف كلا فري إن تياتر كلا فري إن وزارة هلا بس إن في لدا الدبو حبين ويلو سبيي إن كلام بشيء كرتو هذا دلنا هم ركوا واحد عن لوما بهنين تلاس إنه شك لكن عرمه عن وحيرنتي موتشنا يان دولة دوناجة ay dawladdu soo bandhigtay jacaylka iyo dawladda dadka ay jecel yihiin kuma iimaanin qiiro kuma iimaanin dadku way arkeen itus oo itabsi baa la yiraahdaa arinta marka tiyaatarka qaranka marka in la furo imisa qof baa ka shaqeyn karta stadiumka in la furo how many qof baa ayaar u aadi karta oo daawan karta masxafka sidoo kale how many qof baa tagi karta waa la sameyn karaa biliyadaan horay u jiray way burbursanayaan laakiin waa la sameyn karaa ma jirto dad horay oo waqti ku bixiyay maya كوي وقتي كبحي وانا كريدت كاسي نمرك نو اكسكيس خلي ايام اسعونينا وحان ولي كتير وحاوي ما اها انان ربو انان دادكا عن ادفتايسمنت اسمي دول النمدا ايو محمد وينا فرماتشو لكن وحان ربا وحيارو اي دادكو بهناين او دول النمدو اس اس كا وها محال لغا قبتي من كتابنا ايها ايالا بدن باان شيغي كرا لكن وحيالا بيسي قابان شيغي او دادكو ايو باهنيين هذا ما أنت وزارة دوح برشاد أباها أنت هاي وأنا وزارة دوح برشاد تكت هذا على السامعين مرك وزارة دوح برشاد بلين كذي يسيستم كذي هذا على السامعين حقيقة أليسة وسؤال شيء سويدين تم بضموي صار مركب تاسع كذي صار مركب إن عدتكو أباها يهين ماشى وحلو دون يو دا على السامعينين دول النمو مش قاين الصو أرى وسؤال هنا أنت كلارون تي ميجر كأه أو آت كوين ودول الدان أي قبطيو أنا سلاح هاي aad bi u weynayd in la baraarujin weyn badan ta waxa weeye waa biometriga waa in askarta dawladda farahooda la safeguardayo la ogaado askariga wax qalday la ogaado askariga aan mushaarka qaadan la ogaado askari kasta xaaladiisa hadii maanta askari Soomaaliya la qabto oo fariisa computerka loo saaro asagoo wax qabta la garanayo xataa uu magaciisa qariyo uu soo baxayaa maxamed yuusuf faarax soo baxay waa la ogyahay meeshu training ku soo qaatay xeerada ka tirsanaa shaqada uu qaban jiray inta dawladdu ku jiray information kiisoo dhan baa soo baxay arinta ayada ah runtii arin weyn oo meejira dhaqaale badan ku baxay waxa dawladnimadu marka xeelaha aas aaska waxa kamida in dadka farahooda la safeguardayo wali dadka shaqaalaha dawladda specifically ciidanka dawladda askariga hadaan lahayn in intelligence-kiisa ma jirto qaab loola macaamil karay hada askartii dawladda ka baxday ee ayaan dhawayto qabiilka u qaatay qoryaha hadii bari la doonayo oo ay dhahan anigu kuma jirin anigu kuma jirin still faroodi baa la hayaa wal raadin karaya arinta marka shaqo weyn bay ahayd aad iyo aad bogaadina way mudan tahay waxaan rajaynayaa in dawladda ka dambeysa ama ayadu soo laabato ama dawlad kale haddii baad dadka shacabka farxooda la safeguardayo si midka tuuga iyo midka khaainka iyo midka shariifka loo kala ogaado arintaasna arin waxa ay runtii aad iyo aad bogaadin u mudan waxa kale runtii ayaduna aad u weyn oo important ah oo halkan ku xijinay waxay tahay waa imtixaanaadka dugsiyada sare systemka loo sameeyay arintaasi aad u fiirsada arintaa ummada Soomaaliyeed dhibaato ka haysatay
ويلك الغيرة سوماليات إمانتا حمر أما إيشي جوهر أما ماشي لو يقانا بيدابو أما كسمايو كودا ميا هاي سكولكا أيانتي هوري عالم كوحونا وحو سومالي أورانتشي مليدين شهادو أن أقون سنة هاي إيو مال سنتر أه أو سومالي شهادوين كده لقلي حرير مليدين بان أورانتشي عرين تاسي ويل والباء يكبر والباء أو سوماليات أو وحبارشو دبدا وآبي أيا كور قبي كرا أما سكول دبدا كبرتي أيا كور قبي كرا مصيبة دا عيلا داي arinta marka in la qabta arin weyn oo may jira ay ahay in dugsiga sare shahaado dawladdu bas ay soo saarto oo aan la koobiyeen karin oo abdullashidayaan laga sameyn karin oo serial number leh oo maanta ee wiilki dibadda aad hadii la soo xariiro wasaaradda waxbarashada la weydiiyo numberka magaciisa uu soo baxayo arintaasi waxay ahayd arin weyn bay ahay aan oran karaya waa guulaha ugu waaweyn oo dawladdani ay sameysay bay ahay dowladda diidana dad baa ka hor imaatsana laakiin arintani waa major way wiilka inuu iskuul dhameeyay hadda ayantar waxa jiray in deegan walba iskuul yaro bareefada waraaqo shahaadooyina oo cid taqa aqoonsan aysan jirin uu qof walba qaadan jiray oo ardi walba AAA lagu qor jiray hata aan B lagu qor jirin waayo lacag buu bixinayaa shahaadooyinka waa la soo iibsan jiray waxaan xasuustaa in nin wasiir soo ahaa gudoomiye baarlamaan soo ahaa inta lagu xiray shahaado high school dalka yiri abdullashidayaan kasoo sameysanaya ayuu yiri ilaahay baan ku dhaarshay arinta ayda balfiir arinta marka in dadka soomaaliyeed loo sameeyo iyo ardayda soomaaliyeed imtixaan center loo sameeyo iyaduna shaqo weyn oo shacabka loo qabtay ayay ahayd markii aad fiiriso arinta kale oo ayaduna muhiimka ah waxa weeye waa classificationka cashuurta lagu sameeyey arintan dadku in badan oo ka mid ah ma fahansana caalamka maanta aynu joogno waxaa jira waxyaalaha waa la kala canshuuraa dharka iyo cunada isku si looma canshuura cunada naftirkeedana classification baa lagu sameeyaa waxyaalaha loo yaqaano isheeg waxyaalaha loo yaqaano domestic foodka ama waxyaalaha la dhaho cunada aasaasiga ah cunooyinka waxaa jira qaar oo cunooyin aasaasiga qaarna waa cunooyin iska caadi ah tusaale oo kalto sokortu way ka duwan tahay waxa loo yaqaano cunada kale sokortu baasta way ka duwan tahay bariisku way ka duwan tahay cunooyinka kale dal walba waxay leeyihiin cunno faafreed oo ay leeyihiin maraykanku waa sidaa oo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha sida burka oo kale sida bariiska oo kale waxyaalaha burka oo laga sameeyo oo dhan cunooyinka noocaay oo kaleta ah caalamku waxay ka dhigaan ama zero taxi baa laga dhigaa ama taxi yar baa la saaraa waayo dadkii baa u baahan noloshii baa ku xiran dowladnimada soomaaliya waa markii ugu horreysay oo classificationka la sameeyey aad baan ugu mahadcelinayaa waxaa loo yaqaano wasaaradda arrintaa ku shuqul leh oo weliba arrintaas sidaa u sameysay in hadda burka iyo sokorta iyo baastada iyo waxaa lama canshuuraba digirta iyo waxaa lama canshuura waxyaalaha kala la canshuura dharka iyo kabaha iyo waxyaalahaas kale cabitaanada maybe waxaasaa la canshuura laakiin cunadan basiga inaan la canshuurinin waxay muujinaysaa in shacabka baahidiisa laga taxadarayo in la doonayo dowladuhu waxyaalaha waxay u sameeyaan waxa weeye in cunnada basiga oo dadku ay cunaan aysan kor u kicinin valuegooda inuusan kor u kicinin oo the cost of livingku aysan kor u kicinin darteed baa loo sameeyaa looma sameeyo wax kaleeto anaga hadda meeshaan aynu joogno wax walba hadday kacaan briisku ma kacayo baastadu ma kacayso cunada cunna ma kacayso dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in mar walbaba hoos loo dhimo dadku waxa uu cunayo in laga shaqeeyo dalkeena iska daaya dalkeena la dariska ee kenya arrintaa kama jirto ethiopia arrintaa kama jirto in marka dowladdeena oo tabar daran oo yar oo cusub ee classificationka inoo sameyso aad bay u wanaagsan tahay dalalka afrikaanka ee arrintaas le markaan fiiriyo research ku sameeyey 17 dal bisaale anagu waa ku jiro dareste malaha soo marka arrintaana runtii bogaadin weyn bay leedahay waxaana isleeyahay mar badan baa la sameyn kara laakiin hadda in la sameeyaa waxay muujinaysaa in dowladdu ay tahay dowlad xagga shacabka u janjeerta marar badan wax ka qabatay mushaaraadka shaqaalaha dowladda waxay ahayd cillad weyn oo xal loo hela bay ahayd cillad weyn oo xal loo hela bay ahayd cay ma aha ammaan ma aha ninkii sameeyeyna waa la sheegi ninkii sameyn waayena waa la sheegi hadday ku dhibayso isabtiyu hadday aad ku raaxaysanaysana is a different case dowladdii hore ee xasan sheekh maxamuud maalinkii xilka ka tegeysay ciidamada qaranka soomaaliya 7 bilood mushaar maysan qaadanin halka xildhibaanadu ku dhawaad 9 bilood iyo 10 bilood midkood aysan mushaar qaadanin
waxay dawladdu 4 sano iyo muddooyin kala mid ka ay ku guuleysatay in qof walba oo dawladda u shaqeeya uu mushaarkiisa qaato. Arintan bogaadin bay badan tahay, waxayna kaloo ku tusaysaa sida dhaqaalaha dalka loo manage garay ay ku tusaysaa in aynu wax ka taabanin bay ku tusaysaa. Ayaantii horeyto waxaa jiray wax loo yaqaano systemka mushaaraadka iyo systemka dhaqaalaha dalka Soomaaliya ma uusan ahayn transparency, muusan ahayn transparency. Waxa weeye tusaale ahaan oo kale waa wax dadku ay arkaan wey. Tusaale ahaan dhalooyinka cad, dhalada cad baa la yidhahdaa, dhaladani waa transparent, waayo dhalada cad waxaa ku dhex jira haddii ay shilin ku riddo iyo haddaad dhagax ku dhex riddo waad arki kartaa, waa transparency weeye, laba dhinacba waxaad ka arkaysaa. Dad waa transparency la yidhahdo. Soo marka dhaqaalaha Soomaaliya waa transparency weeye. Haddaa adigu caawa aad doonaysid inaad ogaato xogta dhaqaalaha Soomaaliya inta yaala iyo waxa lagu isticmaalay iyo differenceg u dhexeeya, way fududdahay. Xataa dadka shacabka ah way kasoo bintigareysan karaan wasaaradda maaliyadda, ayadoo waxaa la hayaa statement ah World Bank iyo caalamkun wuu hayaa, adiguna soo qaadan kartaa. Anigu hadda mid baan haya, ayaan dhaweyto qof walbana wuu soo qaadan karaa, ayadoo koobi aan waa la helaa. Waxay marka ku tusaysaa sida dhaqaalaha loo budget garanayo ku tusaysaa. Waa dhaqaale aan laga baqaynin inuu qof wax la dhuunto, waa dhaqaale mataqaanaa aan lahayn, waa la isdaamarinaya. Ayaantii horena waxyaalihii keeni jiray in dowladihii hore lagu eedeeyo ama lagu soo mataqaanaa keeno waxa loo yaqaano eedeemo musuqmaasuq la xiriir, waxa weeye systemka dhaqaalaha dalku transparency muusan ahayn. Lacagta waxaa jiri jirtay account lagu shubo, dad baa loo dhiibi jiray, hebel baa qaaday, maxaa lagu sameeyey lama bixinin waxa loo yaqaano mushaaraadkii, kan lama bixinin lacagti xaggey aaday, kabacdi waxaa lasoo sameyn jiray marka in caalamku uu soo eedeeyo musuqmaasuq. Lacagti haddaan canshuur lagu bixinin, haddaan lagu bixinin wax projecti oo dalka la geliyey, haddaan waxba lagu bixinin, kabacdina la waayo, waxaa la leeyahay marka musuqmaasuq ayay lacagtaasi aada wayna cadda. Taasaa keenaysa marka in World Bank iyo IMF iyo caalamka oo dhan iyo qaramada midoobay ay Soomaaliya kusoo eedeyn jireen dhaqaale la lunsaday. Laakiin haddadan dhaqaalaha bangi buu kusoo dhacaa, waxa lagu bixiyaa la ogyahay, waxa soo haray baa la ogyahay, waxa lagu qabtaa la ogyahay. Soo marka waa dhaqaale aan qarsooneyn weeye. Arinta ayadaa marka waxaan isleahay musuqmaasuqa iyo ciidamada mushaaraadkooda arin weyn baa laga sameeyey. Arintani muddo horena waa la sameyn karaa, laakiin waxaad moodaa marka inaan la doonayninba in la sameeyo. Laakiin hadda in la sameeyey, waxaan rajeynaya marka in dowladnimada dambe ee Soomaaliyana ay sidaa lagu wado dhaqaalaha dalka inuu transparency ahaa. Ma doonayno incomeka dalka soo galay inay shaqsiyaad isticmaalaan. Ayaantii hore waxyaali la oran jiray waa lagu isticmaalaa, waxaa ka mid ahaa amooshinada ayaa lagu isticmaali jiray, ayaa la oran jiray, iyo duulimaadyo dalka dibadda ah baa la oran jiray. Walow hadda dowladdan hadda madaxweyne Farmaajo uu duulimaad badan sameeyey, haddana weli budgetka dowladda Soomaaliya kama soo muuqan dhaqaale badan oo lagu isticmaalay waxa loo yaqaano duulimaadka. Dadka arrimahan wax badan kala socda waxay yidhaahdaan meelaha dalalka uu aadayo madaxweynuhu ayuu madaxweynuhu dhahaa haddaad doonaysa inaad idin imaado ama bixiya ayuu yidhaahdaa. Oo waa la samayn karaa adduunka. Haddii aad dalka hadda Mareykanka u tegeyso oo kale, haddaad Sacuudi Carabiya tegeyso oo kaleeto, waa la oran karayaa iisoo dira diyaarad khaasa ama ayaga mararka qaarkood ku ofar garanaya. Soo marka waxaan u malaynayaa marka waa costi laga dhuuman karay, laakiin ayaantii horeyto jeebka madaxweynaha ayaa diyaaradda laga ijaari jiray, taasina mararka qaarkood waxay keeni jirtay u malaynayaa dhibaatooyin aad u weyn. Soo marka horaa u soconaynaa marka waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa weeye dib u habeynta wadooyinka lagu sameeyey. Weliba wadada ugu muhiimsan inaan ka hadlo waa Muqdisho iyo meesha loo yaqaano iyo Afgooye. Afgooye Muqdisho xamar waxa ay ku tiirsan tahay waa Afgooye wey. Afgooye haddii marka aan si degdega looga imaan karin oo caanihii loo keeni karinin oon qudaartii loo keeni karinin oo waxyaalihii cunadao ka baxa loo keeni karinin, way dhib badnaanaysaa. In marka wadadaasi sidaas loo furo oo wadadaasi la furo, waxay caddaynaysaa mar kale in dowladdu waxyaalaha ay ka shaqeynaysa ay ka mid yihiin in shacabkii wax lala qabanayo, in shacabki wax loo qabanayo. Waxaan oran karnaa marka dowladda hadda Soomaaliya ka jirta waxyaalo badan bay qabataa, lama dhammaystiranin, laakiin way bilowda waxyaalo badan bay bilowday in shacabka loo shaqeeyo. Shaqo weyn baa laga qabta, shaqooyin badanna waa la complete gareeyey, shaqooyin badanna waa half done wey. Meesha marka waxaan ku sheegay waxa weeye waa 10 waxyaalood oo la qaban karay laakiin aan la qabanin. Waxaan dhawaa la samayn karaa
إن مدح تويدا سيستم كذا لفريسي ولا سمين كري إن وزارة وحلاقة قبته ولا سمين كري والله سما يجريه هذا إن استاديام كإيجابة حدث كسوجي مدن وحلاقة قبته ولا سمين كري إن بايومتريك يشتك إن فرا هذا لسيف جري ولا سمين كري عن شورته إن وصل بكلاسيفيكيشن سين نورشة دتك اللغة تحدره دتك مساكين تا ولا سمين كري إن وحلاقة قانو مشارات كدولة سدة فرن أو فرد إذا الله سما ولا سمين كري ودرك نقالها سعد وحبك مسوكر نقاليهم بعد لما نجري إن ودويك مجالة ما لبضنا كم ده وحلاقة سمي ولا سمين كري إن أفجوي يمغدش وحلاقة all this ولا سمين كري لكن لما سمينين صبرك عرنت بركة ماشي تعال مركة وحيت هاي حد مركة دولة داني أي تاي مركة دولة شعب كحقوق بنيسا وينو أرجنو هرمانو عانو كليتا أو يهين يتوس أو يتحبسي بلده ما ها بومبونين ما ها exaggeration ما ها غير شبان ما ها بين هذا الذين حلوح أو ماشى كتير حسينو وبين هذا الذين صغر هذه بركة أي نذكر أحسن أمريكا إني وحانو دن أي حقائق يهين أن لقى بين شيء كرنين وإن أن قرنا ويدت كقرن يرى ذا دول نبضوا بده بينها كلمة تطبع عذر حكود على اللي هذا فرماشو dad baa ku dhacay cudur reer qabiil yiraahdo dawladnimadu waa from madaxweynaha ilaa iyo wiilka ama gabadha xafiiska dawladda ka shaqeeya oo suuxulba soo kalahay ayaa arintan ayaa complete gareey dawladnimadu ma aha dad yar oo kooban ma aha wax filada kaliya ku jeeb dawladnimadu way ka balaaranta mid ah waana sababta dadka Soomaalida ah ay dawladnimadu mar walba ugu malayaan kaliya madaxweynaha ma aha madaxweynaha ra'iisul wasaaraha jooga wasiiraha jooga وزير دوليال بجوجا كحيجانا جوجا وحلو حوال سلا وضعه وليه مدحونه سياسة جود أو ذلك أم بمرك قارك الجهي ياي وحيلها ويل يكبر أنا جي أديك كلا يا سمي على جي أبا ضد ما أنت مدحونه حرر نبك جديدا إن شقوين كان ضد كقبنا يا أي ضد كوديين لكن أيو أركان إنه فرماج قبتي فرماج يكحمني بالله يا أبا ده that's not right سمرك وإنا إنه مرك فهمي كرنو soo maasha marka wax yaala waxa weeye waxyaalaha keenaya inaynu dawladda u qeylino inu taageerno waxa weeye waxba inoo muuqda qof kasta oo Soomaali ah oo dawladda Soomaali ka doonaya waxba u muuqda waxba la qabanaya waxaan arkayso oo dambarka is fulfulan hal loo dhisaya weeye wax dawladnimada keenay dawladnimadu waa jiraan jar la dhisa weey marka dadkii marka aan intaano dhan dhisinin oo fursad u helay oo aan dhisinin oo maanta jooga ayaa inta banaanka soo istaaga ayaa inale waxba lama qabanin sidee ku yaalna marka arinta tusaale ma caynayo ma cadaabiyo tuug ma dhahayo waxba ma dhahayo laakiin specifically Xasan Sheekh Maxamed ninka la yiraahdo madaxweynihii hore Soomaali ahaa intaanu arimood uu qaban karin none of them musan qabanin intaanu arimood uu qaban karin ninka marka asaga ka dambeeyay oo intaanu arimo ah qabtay oo aan dhaqaale Soomaali ay leedahay cunin oo aan maxaa la yiraahdaa masuq lagu soo eedeynin oo dhaqaale Soomaali uu account ku jiro oo doorashadii dalka intaas oo jir uga tanaasulay inuu xil qabto ata uu ka tanaasulay dalka inuu shaqeeyo oo arkaysan haa man tab ka tanaasulay sideen marka maanta Xasan Sheekh ku dhageysan karina oo dhigi karna marka farmaajo beenlow ah Xasan ba waxaanu sheegaya wax uu maanta Xasan dawladnimada Soomaali ku soo kordhiyay oo aad dhihi karto wuu qabtaa Xasan Sheekh Maxamed oo shacabka reer Muqdisho u qabtaa dad taqaano adoon ay taminin adoo waxba sameynin fadlan soo qor hadii aadan ogeyn dadka shaqada qabanaya ee dawladnimada ayagu wax ka garanaya waa inaynu garab istaagnaayo dhahna dawladnimada waxbaad ka garanaysaa aanay dawladnimada adinku wada waa caadi rag waa kala fiicnaan karaan rag waa kala shaqo badan karaa rag waa kala aqoon ka badan karaa ha adduunyada aynu joogna lama wada sinaado caawa anigu waxaan haysto laga yaabo ee aad ugu haysanin baa laga yaabaa that's okay waxaad haysato inaan haysan baa laga yaabaa that's okay waxaad taqaan in aqoon baa laga yaabaa that's okay intaan aqaan in aqoon baa laga yaabaa adduunyada adeer ma aan lama wada sinaado ma garanaysan adduunyadu lama wada sinaado qof waxa u suurta gala dadka qaar baa aqoontooda u suurta galisa qaar baa waqti fiican ku soo aada xataa dhaha madaxweyne farmaajo waqtigu ku soo aaday waqtiga uu ka duwanayd I can take that waayo waan ogahay xilligi farmaajo uu ka duwanaa xilliga Xasan lagu soo aaday different time batch
inkastoo labada dowladood bay ahaayeen laba dowladood oo la ictiraafsan yahay ama haysta recognition, ma garanaysaa, laakiin haddana waqtigu waqtigu ka duwanaa. Waa suurtagal oo xilligii aad magaalada xoogaa al-shabaab looga yar xoreeyey arrimo badan isbedeleen, waa suurtagal in xoogaa yar uu ka sokeeyey. Laakiin shaqooyinkan arkaysaan oo dhan la qabtay waqti iyo dhaqaalo iyo juhdi iyo balaan baa ku baxay by accident. Waxaan roob cirka yimaada ma aha, waxaan lagama sugaynin sida raxmadda alle in cirka timaade shaqay u baahnayd. Waxaan arkaysaana none of them ma bilownayn. Ninkii maanta ku yiraahda waxaan waa la bilaabay is lyin, waa beenlow aan ilaahay iyo ummaddiisa aan ka ishoonan wey. Intaabaan kusoo koobayaa, fadlan haddii aad arrintaani aad igu raacsan tahay, waxaan doonayaa in muuqaalkan uu qof walbo inaga mida gaaro. Waynu kasoo gudubnay waqtigii aynu beenta isku sheegi jirnay, doorashadii baa loo joogaa, xilligii baa la joogayaa, waa inaynu isweydiinna marka, yaa la dooranayahay wax inoo qabtay, yaase wax inoo qabanin oo aanan dooran karinin. Muuqaalkan muhiimadiisu waxa weeye, yaa wax inoo qabtay, yaase waxba inoo qabanin. Waxaan rabaa marka qof walbo ninka idin ka mid ah oo muuqaalkan fikirkayga igu raacsan Soomaali ah, inaad sheergareysaan baan rabaa, ood gruubyada ku sheergareysaan, oo beecha ku sheergareysaan, oo luqada ku sheergareysaan, si dadku ay xaqaaiqdan dib loo xasuusto. Soomaalidu waa dad ilowshadhow, mawduu umulaa maqalbigoodii dagaaladii iyo dhibaatadiibaa ayaa madoobayey. I have no idea, laakiin I need this video inuu noqdo video aad loo sheergareeyo oo qof walba Soomaali u gaaro. Oo walaalkiin Xuseen Jaamac idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadiino.